waagaag dabcan haddii aan halkaas uga nimaadno kulanka muqdisho ka dhacay ee AMISOM iyo Soomaaliya u dhexeeya looga hadlayay qorshaha kala guurka ah ee u dhexeeya sidii ciidamada AMISOM ama mandate cusub loo siin lahaa oo waddanka Soomaaliya kusii joogaan ama loo xaqiijin lahaa inay gebi ahaanba waddanka kaga tegayaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Aroriyo Suuban oo si toos idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga RTN uu ku leeyahay Nairobi. Markana aynu aadna jigjiga dhowaanahanba waxaa magaalada caasimadda ee jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Ethiopia ka soconayay gurmado kala duwan oo loo fidinaya dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen, iyadoo dabcan shirkadaha waaweyn ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka iyo sidoo kale shaqsiyaadka ganacsiga fiican ku haysta waddanka Ethiopia ay taageero dhaqaale oo dhinac walba leh ay la garab taagnaayeen dowladda ama xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Hadda gabagabadii kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay aqalka looga arrimayo ama aqalka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta shirkadda ama xagawaalada Amal ayaa qaybteeda jigjiga waxaa la sheegay in tiro kor u dhaafaysa 2 milyan oo lacagta waddanka Ethiopia ay ugu deeqeen abaaraha, isagoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna uu ka dhawaajiyey in xukuumaddu ay diyaarisay qorshaha kala guurka ah ee abaaraha looga gudbayo ilaa iyo bisha soo socota ee Maaj, inta dabcan laga gaarayana ay dowladdu hadda ku filan tahay sida uu ka dhawaajiyey in ay dabcan wax u qabato shacabka Soomaaliyeed ee ku barakacay gudaha deegaanka, kuwaas oo xoolahoodii ku waayey abaaro ba'an iyo roob la'aan ka dhacday guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha maamulka dabcan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia Mustafa Maxamed Cumar iyo wakiilo ka socday xawaaladda Amal oo dabcan deeqdaasi lacageed ku taageeray xukuumadda dowlad deegaankaba, hadalladoodi waxaa ka mid ahaa isticmaal baan wadnaa dowladan lacag ilaa 780 milyan gaaraysa oo around 3 milyan dollar ayaa anagu dowladan hadda ilaa hadda alokeet garayna. Laga bilaabo November oo ilaa 5 milyan baa xumarayn 9 milyan baa hayna taama ku darayna. Marka anagu waan isku tashanay, waxaan rabnaa ilaa bisha February iyo March labada bilood roob ka dhiman, haddii aynu sugno weydo inaan anagu ku filanno anagu oo service kale mushaaraadkii iyo security iyo hormushaaraadkii iyo wixii aynu naga istaagin inaan ku soconaan rabna dhanka raashinka iyo biyaha iyo calafka xoolaha saddexdaasaa ugu muhiimsan in dadka loo keeno. Then next year oo kale hadda waxa waxaa dadka xaalada abaartu ay aragtay ka badbaadiyo waa ilaa 200 ceel baa qodnay saddexdii sano u dambeysay. Dowladda ay qoday meelaha qaarkoodna xuduudaha kale dadka hore u ogolaanin inay qotaan dadku soo galaan hadii rig wataan ka qotaan baa loo ogolaan ilaa 4 dam biyaha qabta xilliga roobka la sameeyey. Hadda 8 baa socota oo la fiiqa daraas weyn. Halku waxa weeye in strategic areas laga sameeyo ceelal iyo biyo iyo water dam small scale 3 milyan 4 milyan 5 milyan meter cube biyo qabanaya oo roobka markuu joo biyaha haya in la sameeyo, dadkuna ceelash ka cabbaan xoolaha balliyada loo sameeyo. Waxaan u nimi inaan ka qayb qaadano dhibaatooyinkan ballaaran ee jira aad ka baahsan ee Soomaalidu meelay joogtaba ama Soomaaliya ha ahaato ama ha ahaato gobolka kan Soomaalida ha noqoto abaarahan iyo dhibtan jira baahsan in wixii awooda Amal ay kaga qayb qaadan karto ama la wadaagi karto dadkan dhibaataysan iyo baahidan jirta iyo dadaalkan faraha badan leh ee dadka shacabka iyo dowladduba ay isugu dartay inay waxay ka qaban karto ay ka qabato inaan la wadaagno annaguna oo aanu qaybteeda ka qaadano uguna deeqnay lacagta hadda aanu ku dhawaaqnay. Waxaan dadweynaha Soomaalida Soomaaliyeed meelay joogaanba gudaha iyo dibadba ama ha noqoto gobolka ha noqoto ama ha noqoto kuwa dibadaha ku maqan ha noqoto ama kuwa maxaa ilaa jamhuuriyadda ha noqoto in ay ka qayb qaataan dhibaatada tan iyo waxaan taagan ee abaarta inay aada uga qayb qaataan oo ay dadkooda u damqadaan si fiicanna ay u eegaan xaaladda jirta ayaan ku boorinaynaa insha allah ilaahay idankii. Waa tahay daawadayaal, aynu halkaas uga soo gudubno xukuumadda deegaanka oo deeq loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ka gudoontay mas-uuliyiinta dabcan xawaaladda Amal.